يعني واحد كasta isticmaal karta ma ahan hal channel lagu soo sameeyay oo fake ah wadankaaga lagu sameeyaa waa made in Soomaaliya lagu sameeyay والله وفرحد والله inaad aragtid wadankaaga wax lagu sameeyo magaalo kasta oo Soomaaliya ku taalana waad ka helaysaa Ras Kamboni to Ras Aseer Marwo ama Subar Assalaamu alaykum wa khadaab wadanka hadii uunan lahayn industry hadii uunan lahayn warshado wadankaas inuu horumar gaar iska daaya waxa uu cagta saaray wadadii gurdarrada iyo khasaarada waana sida wadankeena Soomaaliya heysata 2020 ayaa lagu jiraa Soomaaliyana bur bariis pasta sonkor wadanka banaankiisa ayay ka soo gadanaysa wixii cun lahaa iyagoo haysta dhulkan iyagoo haysta dhul 12 biloodba la beeran karo ayay waxay wax ka soo gataan wadan 3 bilood kaliya la beerto warshad kaste oo wax soo saar leh oo wadankeena laga furo wadankeena waxay u riixaysaa dhanka horumarka iyo guusha iyo inay dadkeena gaaraan nolol wanaagsan oo ay ka baxaan baagamoodada in shaqo abuur ay u noqonaysaa maanta waxaan tagay warshad Muqdisho ku taala oo sameeysa shaambada waxay sameeysaa Marwo iyo Subar shaambooyinkaas ay sameeysaa ma sha Allah aad iyo aad u quality badan tahay warshadaas markaan tagay waxaan ogaaday inay boqolaal Soomaali ah ay u tahay shaqo abuur boqolaal Soomaali ko caagadi ay sameeyaan kuwan furarka ay sameeyaan bilowgeeda ilaa dhamaadkeeda wadankaaga lagu sameeyaa waa kuwan caagadi halkan waxa lagu diyaarinayaa caagadi waa lagu diyaarinayaa shaambada lagu shaqeeyaa kuwa caagadi ay sticker ku dhijinayaan kuwana shaambada ay ku shubayaan kuwa way miisaamayaan maxaa yeelay waxay leedahay 1 litir 2 litir 3 litir 4 litir 5 litir kuwana way suuq geynayaan kuwana way iibinayaan marka intaas oo boqolaal qof oo Soomaali ay wax u noqotay shaqo abuur yani boqolaalkaas qof oo Soomaaliyana family ay ka soo jeedaan oo ay ku biilayaan marka warshada halkaas warshad ayaa kumanaan qof oo Soomaaliya waxay u noqotay shaqo abuur meel ay risqi ka helaan oo ay ka shaqeystaan oo baagamoodada uga baxaan maxaad u maleynaysaa hadii la furi lahaa 200 warshadood 300 warshadood tusaale ahaan shaabadan Soomaaliya lagu sameeyaa oo aad iyo aad buu quality badan tahay waxaad ku dhaqan kartaa dharkaaga waxaad ku dhaqan kartaa jirkaaga waxaad ku dhaqan kartaa madaxaaga waxaad ku dhaqan kartaa gurigaaga waxaad ku dhaqan kartaa gaarigaaga marka walaal adiga markaad gadanaysid yani shay wadankaaga uu soo saaro ama shay wadankaaga lagu farsameeyo isla wadankaaga ay lacagtaada ku soo laabanaysaa wadankaaga ayaa dhaqaalihiisa kor u qaadaysaa laakiin markaad iibsanaysid alaab China laga keenay yani China kugu faa'iideysa wadankaaga wax faa'iido ah kugu ma qabo warshad marka wadanka laga furo wadanka dhaqaalihiisa kordhiya yani dadkiisa ayaa shaqo helaya baagamoodada ayaa yaraanaysa kubcinaysa shaambadan magaalo kasta oo Soomaaliya ku taala way taala Ras Kamboni to Ras Aseer waad ka helaysaa Marwo iyo Subar yaana gurigaaga laga waayo wadankaaga dhaqaalihiisa kubci qof kasta aqoon iyo khibrad leh walaal wadankaaga ku baahan aqoontaada wadankaaga ayaa wax taraysa maal qabeen kastana adiga wadankaaga ku baahan dabaq dheer in isli ka dhisatid waxa kuma tarayso ee wadankaaga dhaqaalaha gali runtii wallahi wax laga naxo in hatta aanan awoodin wadankan uunan awoodin inuu soo saarto buugaagta ay ubadkiisa ku baranayaan yani buug wax laga sameeyo runtii aad u yartahay yani waa Muqdisho meel kasta geed mirmiriya ka tagan geedka mirmiriga aad taqaanso يعني جد كاس أمبا ولا قسم يابا واحد فضود بقى واحد أبا هنا ورشد عنا بوراها سميسة أنا أقول أبا لنا إن يعني قدامك لو حسيب سنة وخلط واحد أبا هنا ورشد بوقعت سميسة واحد أبا هنا ورشد بريس كسميسة سكرت سميسة واحد أبا هنا ورشد باسطة سميسة ودن كان أيام هالكش أبا هن إن ورشد لقى أبو ربان هالكاس ورشد هذا يكون قف أو صومالي شقة أبو نقطي محد لسا ورشد كلا ولا ليه هذا فرمو مركا شامبدان ودن كان لقى صارا Soomaaliya laga soo saaraa Soomaaliya waa soo saarta hadaad iibsatina isla wadankaaga ayaad lacag u soo celinaysaa yani aanu u quality badan tahay yani waxaad yani dad ugu daneynaysid ma ahan oo adiga ay ku anfacaysaa laakiin balse waxa jirto suuqa shaambooyin la mid u yahay copy tayadu isku mid ma qiimihiina macquul ah qofku gadan karo sidoo kale dad baa hadhow dhigi doona yani shaambada noo dirto quality ma laha yani shaambada aan sheeg waxa way Marwo iyo Subar yani shirkadda soo saarta Soomaalida hal dhib ay qabtaa markay arkaan wax suuqa wax ku jira oo soconaya markay Soomaalida arkaan meesha maskaxdooda ka shaqeysan lahaayeen oo iyagana wax cusub keensan lahaayeen China telephone diriyaan isoo koobiyay badhayaan iyadoo koobi ah oo bila quality ah oo magac kale lagu soo qortay suuqa way taala laakiin warshada maanta tagay oo Muqdisho ka furan Boosaaso ka furan Hargeysa ka furan waxay soo saartaa Marwa
iyo subar. Wadada kaliya aan dhibaatadan wadankan uga saari karno waxa weeye inaan beeraheenin u laabano, yacni warshadana aan samaysano, aan wadankan aan ka dhigno mid wax soo saar leh. bilowgeeda ilaa dhamaadkeeda wadankaaga lagu sameeyaa. waa kuwan caagagii, halkan waxaa ku diyaarinayaa caagagii, waa ku diyaarinayaa shaambada lagu shaqeeyaa. magaalo kasta oo Soomaaliya ku taalana waad ka helaysaa Ras Kamboni to Ras Caseer, Marwo ama Subar.